ninka leeyahay Axmed Qorqor oo 2 sano iyo bar ka hor korna looga keenay oo TOR la soo siiyay oo shaqo loo soo diray oo Muraad Galmudug kala hayay iyo Galmudug isma mahadin isku ma liibaanin kalama faa'iidin waxayna maanta joogtaa 2 sano iyo bar kadib in Galmudug ay taagan tahay meel cidla ah. Axmed Qorqor shaqaa loo soo diray 2 Febraayo 2020 ilaa 15-kii bishii May ee sanadkan shaqadii faad iyo farmaajo u direen kaliya uu ku maqnaay. Hal shay oo kale kuma darsan. Waxaa taas markhaati ah hal school normal isin. Cisbitaal iska dhaafa hal MCH lagama dhisin Galmudug. Hal kilomitir lagama dhisin. Hal ceel lama qodin. Dekad iyo mashaariicdi waaweynoodo laga hadlayo iskaba dhaaf warkooda. Annaga gobollada xeebtaan ka nimida 4 degmo anigu aan kasoo jeedo waxaan ka fikiraynay markii ninkan korna loogaga keenay deegaan la idii xurey doona hal taagnol ma xurayn. Maanta kama hadleyna in wax naloo xureeya waxaan ka hadleynaa intii xurta ahayd ma la badbaadi karaa. Axmed Qorqor markii niman uu u shaqeynayay 4 sano shaqadii loo diray wax ka baxsanna hal cawa waqti isaga ma dhumin. Ma hirgelin mana huyno maraga ka tihiin waa socoyay dadaal badan oo qabtay. Waxa uu ka shaqeynayo dhanna waxay ahaayeen wax Galmudug u daran faadi farmaajana u roon. Galmudugna intaas waa ka weynta. Galmudug dhinaceeda markii loo soo jeesto muraadkooda waxa uu ahaay ninkan haddii kor looga keenay bal yaan lala diririnay iska suga haddow lacala wax qaba karo. Waxay rabeen cisbitaallo, waxay rabeen arrimaha bulshada in la horumariyo, caafimaadka, waxbarashada, waxyaabihii aan sugeynoo dhan hal shay inaan laga qaban waa wada ognahay waan la isu sheegay. Haddii hadda annaguna aan raadihayna waxqabad isaguna uu raadihayay inuu niman kursi ku fadhiyo ku sii haayo muraadkii aan lahayn kalama gaarin, waxaan rabnana kalama helin. Galmudug marka maanta waxay rabtaa in laga fasaqo ninkaas. Si lagu sii wada joogi karo qofka haayana makarafoonkan kusoo dhaweyheynaa waa noo sheegi doonaa. Oday adeeraha hadda kahor waxaa la yidhi balcaantu ka jirtay. Dhakhtaraa la geeyey, shiiqaa loo geeyey, qur-aana la saaray, xaajiid waa bogsoobeysa. Galabtii dambaa waxaa la keenay 4 Yaasiin. Ha la saaro. Soomaaliduna waxay tiraa 40 qofka haddii la saaro 2 layiraahdo mid aadaa waa dhimana ama ka kaca. 40-kii markii lagu dhameeyey saacadii kadib xajiido iska xijaabatay. Bil kadib oo odaga jirada asna. Meeshii la marsiiyey dhakhtaraa la geeyey, cisbitaalkii la geeyey, quraankii la saaray isbeddel ma laha. Galabtii dambe soo jiifo oo go'aad hugan. Alli shiiqa 40 hala saaro. Go'yo iska tuuray. 40 anigu waa isbarannay. Annaga Axmed Qorqor waa isbarannay. Si aan iskula jiri karnana ma hayno. Waxaan rabnaa marka walaalkeen hadda Turkiyo aaday, dadka qaar waxay leeyihiin Soomaa socdo. Waxaan rabnaa marka haddoosan soo noqohayna waa khayr. Hadduu joogana waa khayr. Waxaan ka rabnaa marka Axmed Qorqoro waa isbaranay aan kala joogno. Intaas ka badiyaan isku dhibtoon. Muraadka aan kala lahayn waa kala weynay. Waxaan ku soo qatimaa haddii la keeno hal mashruuc oo uu noo qabtay sanadii barka dhiman waa haysaynaa. Haddaan lahayna yaana lagu korhayna. Aad u mahadsantahay.